Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan dhulalka Soomaalida aad baan idin salaamaynaa waa mar kale iyo channelkeennii Dhoolacse oo MW oo mar walba u taagan sidii aan idinku soo gudbin lahayn scholarship-yadii ugu dambeeyey hababka loo xariisto scholarship-yadaas documentiska amba waraaqaha la xidhiidha scholarship-ka xariintiisa iyo arrimo kaloo ku saabsan scholarshipska. Maanta waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa sidoo kale wax yar ka taaban doonaa waraaqada la yidhaahdo recommendation letter. Waxa ay tahay sidoo kale waxa ay ka kooban tahay sidoo kale waraaqadaasi habka loo qorayo iyo meelo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. waraaqadan recommendation letterku haddaba waxa weeye waraaqad hadduu arday yahay oo waraaqad la weydiinayo marka uu scholarship xareysanayo haddii uu shaqaale yahay waxa la weydiinaya marka uu xareysanayo shaqo labadaasba waxay u noqonaysaa tixraac hadduu ardayga uu yahayna waxay u noqonaysaa tixraac waxbarashadiisii hore iyo sida uu ku ahaa dhaqamadiisii iyo waxyaabahaas uu kaga sheekeynaya macalin u dhigi jiray amba dhiinkiisii amba macalin heerkiisii waxbarasho ee secondary iyo primary. Sidoo kale haddaynu u eegno qaybta shaqada qofku hadduu shaqaaleeyo waraaqadan waa tixraac bay u noqonaysaa marka uu shaqo xareysanayo oo waxaa waraaqadan usoo qoraysaa amba usoo qoraya qofkii u managerka ahaa markuu shaqadii hore ka shaqayn jiray taas oo ku xusayo habkii uu dhaqmi jiray markuu shaqada hore joogay iyo firfircoonaantiisii iyo muddadii uu joogay iyo waxyaabihii kusoo kordhiyey ayuu waraaqada kusoo xusaya taas oo uu la tegayo shaqada kale uu shaqada ka doonayo cusub. Haddaba maanta inama khusayso waraaqada aynu u qoranayno shaqada se maanta waxa aynu ka sheekeynayna oo na khuseeya waraaqadan recommendation letterka marka loo qoranayo scholarship-ka. Haddaba waraaqadan waan yaro guud maraynaa waraaqadani marka scholarship-ka aynu xareysanayno ayaa waraaqadan badankayna la weydiiyaa. waraaqadan haddaba yaa qoraa yaa se la weydiiyaa waxaa la weydiiyaa ardayga scholarship-ka xareysanaya. ardaygaasi haddaba waraaqada sidee ayaa uu ku heli karaa? waraaqadani waxaa qora horta ardayga macalin hore oo usoo dhigi jiray haddii ay tahay waqtigiisii secondary-ga amba primary-ga se haddii ay tahay waqtigiisii jaamacadda ayaa qora. marka waraaqadaas macalimiintaas ay kaga sheekeynayaan heerarkiisii waxbarasho muddo intee leeg ayaa u yaqaanay ardaygaas xirfadihii uu lahaa firfircoonaantiisii kartidiisii isagoo dhanka wanaagsan ka eegaya ayuu waraaqadan intaa ku xusaya. Haddaba waraaqadan ayaynu u gudageli doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaynu ku horeyn doonaa waraaqadani waxa ay tahay marka aynu inagoo ku saleynaynaa waraaqada aynu ku xareysanayno scholarship-ka. recommendation letter waxaa lagu yiri waa waraaqad uu qorayo macalin hore amba dhiin jaamacad waqtigaagii jaamacaddaad ku jirtay dhiinkii facultigaaga amba macalin kale oo waqtigaagii jaamacadda ku dhigayay ayuunbaa qori karaa kaas oo uu kaga sheekeynayo shaqaduu qaban jiray waqtigii uu jaamacadda ku jiray amba waxbarashadiisii secondary-ga iyo primary-ga. sidoo kale academic performance-ka heerarkii uu ka taagnaa aqoontiisa hadday noqoto darajooyinkuu tusaale ahaan ka keenay iyo inuu ku fiicnaa waxbarashadiisa howlahaas ayuu kaga sheekeynaya macalinku. recommendation letter focuses haddaba waraaqadan recommendationku waxay awoodda saareysaa marka aynu ku saleynayno scholarship-ka waxay awoodda saareysaa qualities qiimaha uu lahaa ardaygaasi sidoo kale astaamihii iyo kartidii uu lahaa waqtigii uu jaamacadda amba secondary-ga iyo primary-ga dhiganayay
ayuu macalinku halkan kaga sheekeynaya waraaqadan ku xusayaa si uu u noqdo qofkaasi qof ku habboon scholarshipkan uu xareysanayo amba jaamacaddan uu xareysanayo programka. haddaba who should write a letter of recommendation? waraaqadan yaa qora. waraaqadan waxaa qoraa hadday noqoto dhiin, macalin dhiin ku ahaan jiray oo wakhtigaagii jaamacadda. haddii uu yahay macalin jaamacadeed oo hore kuugu dhigi jiray amba macalin secondariya primary oo hore kuugu dhigi jiray ayuunbaa kuu qori karaa waraaqadan oo ka sheekeyn karaa aqoontaadii iyo heerarkii waxbarashada iyo darajooyinkii aad ka gaadhay waxbarashadaadii iyo kartidii aad lahayd waktigii aad jaamacadda dhiganaysay iyo primariga. halkanna waxaynu kusoo gudbin doonaa tips and tricks. waa tallaabooyin yaryar oo aada u muhiim ah in uu aada u raaco, sidoo kalena aada uga fiirsado macalinka qoraya waraaqdan. waxaa lagu yidhi waa in uu explain how you know the person as a positively way. macalinka waraaqadan qoraya waa in uu si dhanka wanaagsan isagoo ka eegaya ardaygan waa inuu waraaqadan uga sheekeeya ardaygan uu ku xusaa. sidoo kale waa in uu ka fikiraa habka ugu wanaagsan ee waraaqadan uu ku sheegi karo inuu yahay ardaygani ardayga ugu habboon in uu ku guuleysto scholarshipkan. sidoo kale waa in uu ku xusaa meelaha lagala soo xidhiidhayo hadday email tahay iyo nambarkiisa. haddaba waraaqadani the length of typical letter of recommendation, waraaqadani intee ileeg ayay noqon kartaa? waraaqadani wuxuu ku yidhi waxay noqon kartaa hal page haddii ay ugu yaraato. haddii ay ugu badatana waxay noqon kartaa 2 page. 2 page wixii ka badan ma wanaagsana buu yidhi, waayo waxaa ka buuxsamayaa xogo aan muhiim ahayn ayaa meeshaas kugu imanaya waraaqaha 3 amba 4taas. marka waxaa ugu muhiimsan buu ku yidhi 1 waraaq iyo 2 waraaqadood. wixii ka badanna waxa weeyaan maaha muhiim. haddaba waraaqadan habka loo qorayo ayaynu gudageli doonaa. waraaqadani qeybta ugu sareysa inagoo ka bilaabaynaa bilowgeeda. head of the letter, waraaqada halka ugu sareysa waxaynu ku xusaynaa writer address. adresska amba ciwaanka qofka qoraya oo ah macalinka amba dhiinka. wuxuu ugu horreysiinayaa waa kan tusaale ahaan baynu soo qaadnay magacii halkan datekiibu ugu horreysiiyey. sidoo kale writer name, qof macalinkii qorayay magaciisii iyo titleka uu hayo iyo jaamacadda uu ka tirsan yahay magaceeda iyo emailkiisa iyo nambarkiisa iyo city addresska magaalada ay ku taalo jaamacaddanba uu degan yahay, zipcode, furaha nambarka ee dalkeena ayaad halkan sidoo kale ku qoreysaa. qaybtan salutation waxa weeye kelmadda salutation waa dear ay u taagan tahay, waa kelmadda dear. marka waraaqada marka aad soo qortid writer addresska, qaybta addresska ka sheekeynaysa qofka qoraya waa inaad usoo gudubtaa salutationka. haddaba 2 option ba halkan ku yaala. wuxuu ku yidhi salutation waa dear, waa markaad salutation raacinaysid waa dear, waa qofka marka aad garanaysid qofka aad u qoraysid magaciisa amba positionka uu qofkaasi hayo. tusaale ahaan haddii aad u qorayso waraaqadaas qof aad magaciisa garanaysid dear baad ayaad ku bilaabaysaa. haddii aanad garanayn, haddii tusaale ahaan oo kale aad garanaysid qofka positionka uu hayo si aanad magaciisa garanayn, sidoo kale tusaale ahaan oo kale scholarship committee haddii aad u garanaysid inay guddida waraaqada loo qorayo ay guddida yihiin scholarshipka, waa inaad ku xustaa scholarship committee. optionka koobaadna waxa weeyaan waa in aad iskaga tagtaa salutationka oo dear ah, waa inaad ku bilowdaa to whom it may concern, cidda ay waraaqdan khusayso. badankana waxaa muhiim ah inaad waraaqda ku bilowdid to whom it may concern haddii aanad garanayn qofka magaciisa iyo positionka uu hayo. waqtiyada scholarshipka marka la xareysanayana waxaa ugu muhiimsan inaad waraaqdan inaad intan hore ku bilowdid to whom it may concern ayaa muhiim ah. haddaba waraaqdan recommendation letterku
waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo habka ay u qoran tahay ayaynu ka sheekeyn doonaa. waxay ka kooban tahay haddaba waraaqada recommendation letterku 4 paragraph. Paragraphka koowaad introduction weeyaan, waxa uu halkan ku xusayaa, sidoo kale uu kaga sheekeynayaa qofka waraaqadan qoraya, ujeedada uu waraaqdan u qorayo, sidoo kale cidda uu waraaqdan ka qorayo ee uu kaga sheekeynayo intee ayaa uu ka yaqaanay ardaygan haddii ay waxbarashadiisii tahay, iyo sidoo kale waxyaabihii waxbarashadiisa la xidhiidhay, waqtigii uu macalinkani qofkan waraaqadan macalinkan qoray waraaqadan waqtigii uu yaqaanay, sidoo kale wax u dhigi jiray, sidoo kale muddo intee leeg ayaa uu ardaygan yaqaanay ayuu halkan kaga sheekeynayaa. Paragraphkan koowaad oo introductionkiiya. Paragraphkan labaad details, waxa uu halkan ku gudbinayaa detailskaas waa maxay. Haddaba paragraphkan labaad qofka qoraya amba macalinka qoraya waraaqdan waxa uu halkan kaga sheekeynayaa maxaa sababta uu ardaygani u yahay qof u diyaarsan, sidoo kale qof ku habboon inuu scholarshipkan ku guuleysto, sidoo kale haddii scholarshipkan ku guuleysto maxaa uu soo kordhin karaa, uu ku soo kordhin karaa bulshadii uu ka tegay, sidoo kale sidoo kale maxaa uu ku soo kordhin karaa marka uu scholarshipkan ku. Paragraphkan labaad details. Paragraphkan labaad waxa uu qofka qoraya amba macalinka qoraya waraaqda uu qeybta paragraphka labaad uu kaga sheekeynayaa sababta uu ardaygan uu waraaqadan ka qorayo u yahay arday amba ardayga ku habboon amba u diyaarsan inuu scholarshipkan ku guuleysto, sidoo kale uu helo. Sidoo kale haddii uu scholarshipka helo maxaa uu soo kordhin karaa ardaygaasi, hadday tahay dhanka aqoontiisa, hadday tahay dhanka bulshadiisa. Paragraphkan saddexaad waxa uu ku xusayaa halkan uu kaga sheekeynayaa qofka qoraya sababta uu u qorayo waraaqadan uu ugu qorayo ardaygan ka codsaday inuu u qoro, isagoo adkeynaya sababta uu ugu talinayo inuu scholarshipkan uu ku guuleysto, waxyaabaha ku kalifay inuu ardaygan ugu taliyo inuu scholarshipka ku guuleystay, hadday tahay aqoontiisii wanaagsaneyd ee uu ka gaadhay heerkiisii waxbarasho, hadday tahay kartidiisii, sidoo kale joogitaankiisii, hadday noqoto aduu dhankii wanaagsanaa isagoo ka eegaya waqtigii uu waxbarashada kusoo jiray ayaa uu kaga sheekeynaya halkan, isagoo adkeynaya inuu yahay ardaygani waa ardayga ku habboon ee scholarshipkan u qalma inuu ku guuleysto. ayuu halkan summary weliba isagoo soo khulaaseynaya wixii hore uu qoray ayuu halkan kusoo khulaaseynayaa in yar oo muhiima oo soo jiidataa guddidan kala xulaysa scholarshipka ee waraaqadan akhriyi doonta hadhow toole. Paragraphkan afaraad conclusion, waxa uu qofka qoraya halkan ku xusayaa emailkiisii, sidoo kale numberkiisii oo adresskiisiiya. haddii uu xagga sare kusoo xusay halkan waxa uu ku qoraya oo keliyata adresskayga xagga sare ku xusan waad igala soo xidhiiri kartaan. haddii aanu xagga sare kusoo xusinna halkan ayaa uu ku qori karaa. Paragraphka afaraad. Letter closing waxa weeye waa waraaqada aad soo qortay recommendation letterka, waa wixii aad kusoo xidhi lahayd, aad kusoo khatimi lahayd. haddaba waxaad kusoo gabagabeyneysaa, sidoo kalena aad kusoo xidhaysaa waraaqdaadan. waxaad kusoo xidhaysaa magacaaga, sidoo kale titlekaaga iyo saxeexaaga, iyo sidoo kale kelmadda sincerely. waxaad kusoo khatimaysaa haddaba kelmadda sincerely oo u taagan amba la macno ah in waxaanaad qortay inay kaa tahay daacad, sidoo kalena xaqiiq tahay. sidoo kale qofkii qorayay magaciisii iyo saxeexiisii. titlekana waad raacin kartaa, haddaad doontana waad ka tegi kartaa oo haddii aad xagga sare kusoo sheegtay titlekaagii halka hoose waad iskaga tegi kartaa amba waad raacin kartaa, waa optional. waraaqadii recommendation letter haddaba tusaale ahaan halkan ayaynu waraaqadii kusoo gudbinay iyadoo sample ah.
waa tan iyadoo sample ah. waxa uu ku bilaabay waqti dheydkii uu qorayay, sidoo kale qofkii qorayay magaciisa, sidoo kale titlkiisa, jaamacaddu ka tirsanaa, emailkiisa, numberkiisa iyo magaaladuu joogay iyo zip code iyo furihii dalkiisa. halkan wuxuu ku yiri waa salutation, waa dear, waa salutation, waa qofkii haddii aad garanaysay magaciisa iyo sidoo kale positionka uu yahay, waa qofkii aad waraaqadan u qoraysay. haddii aanad garanayna waxaad u qoraysaa to whom it may concern, oo intaa kale waad iskaga tegaysaa dearta. haddaba waanagii nidhi 4 baaragraph ayay u kala baxday. baaragraafka koobaad oo introduction ah oo uu kaga sheekeynayay ujeedada uu u qorayo qofkan waraaqadan qoraya, sidoo kale ardayga uu kaga sheekeynayo inta uu yaqaanay, waxyaabuhu ku yaqaanay dhankiisii waxbarasho. sidoo kale wuxuu halkan kaga sheekeynayaa in muddadii uu yaqaanay ayuu halkan ku xusayaa. baaragraafka labaadna waxa weeyaan wuxuu kaga sheekeynayaa khibrado iyo karti dheeraad ah oo ardaygaasi lahaa waqtigiisi waxbarasho oo ka saaciidaya inuu scholarshipkan ku guuleysto. waa ka waraaqadii samplekeedii waa taas. haddaba please feel free, taas waxa weeye waa baaragraafkii afaraad oo conclusionkii ah. halkan adresskii qofkii qorayay kuma yaalo, waayo xaggii sare ayaa uu kusoo xusay. haatan haddii aanu xagga sare kusoo xusin qofku xaggaa sare waa uu iskaga tegi karaa oo halkan ayaa uu ku xusi karaa emailkiisa iyo numberkiisa. halkanna I have absolutely no reservation, waxa weeyaan waa baaragraafkii saddexaad oo waa summary. wuxuu adkeynayaa inuu yahay ardaygani ardayga ku habboon ee scholarshipkan kusoo baxaya, sidoo kale u diyaarsan scholarshipkan inuu ku guuleysto, wax badanna kusoo kordhin doona bulshadiisa. haddaba waraaqadan waxa aad kusoo gabagabaynaysaa, sidoo kale aad kusoo xidhaysaa kelmadda sincerely, writer signature ee saxiixii qofkii qorayay, iyo writer name magacii qofkii qorayay. waxaanu xagga hoose videoga kusoo gudbin doonaa samples badan oo aydu ka download garaysan kartaan si aydu halka uga tixraacdaan habka waraaqdaas loo qorayo. waraaqada recommendation letterka loo qoranayo scholarshipkuna intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. aad baan idin salaamaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed. guul ayaynu idin rajaynaynaa mar walba.